dagaalkaasi inuu yahay dagaal ay ku soo qaadeen kooxo argagixiso ah oo dalkii duulaanka ah doonaya inay markaasi dalka fowdo ka abuuraan. Waxaynu ogeyn in badan baa intii aanay gacanta ka bixin xabadu lagu baaqay xukuumadda Soomaaliland weliba aad ugu baaqaysay cid fuliso waa la waayey. Bidlaan oo kaloo shalay ay xukuumadda ku baaqday ama ku dhawaaqday inay dagaalka soo galeen oo ay ka qabatay hub iyo inay ciidanba. Sidoo kale daawadayaal halkan naga daawanaysaan waa telefishanka horyaal aniguna Cabdiraxmaan Juumbaan ahay, barbarkayga wax taagan gudoomiyihii hore ururka saxaafadda Soomaaliland ee Soolja ahna saxaafi Rugcada ayaa xuuto waxaa la socotaa in maalintii saddexaad uu galay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xukuumadda Soomaaliland goor dhaweed qoraal soo saartayna waxay sheegtay in maalintii saddexaad kooxo ay xustay inay yihiin argagixiso ay soo weerareen fadhiisimada ciidamada qaranka. Bal ka waran xaalka dagaalkaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, dee sida lala wada socdo, maanta waa maalintii saddexaad dagaalkaas uu ka socdo magaalada Laascaanood iyo deegaankaasiba. Sida ay wasaaradda arrimaha guduhu ay maanta sheegtayna, dagaalkaasi saakana uu socdaa. Maadaama dagaalkaasi socdo, runtii dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay gobolka, maadaama dagaal foolka fool ah iyo kuwa magaalada dhexdeedaba runtii ay labada dhinacba ku dhex mareen. Marka xaaladdu wallaahi aad bay u adag tahay, waxaana muuqata runtii inay dagaal culus oo ilaa hadda aan saldhigin sida ka muuqata, maadaama dagaaladuna kala duwan yihiin oo dagaalka magaalooyinka ka dhaca iyo dagaalka banaanada ka dhaca dee ay aad u kala duwan yihiin. Kuwa banaanada ka dhaca laga yaabo markaaba in lagu kala calaf qaado, hase yeeshee kuwa magaalooyinka ka dhaca seen waaye arag oo nahay runtii inay hawl badan buu qaataa, waqti badanna buu qaataa, khasaare badanna runtii inay uu ka dhacayo maadaama magaalo uu ka dhex dhacay magaalooyinka hadda burbur weyn baa soo gaaro. Marka xaaladdu ilaa hadda inta laga warhayo dhimasho iyo dhaawac seen la socona, dee dagaalkaas wuxuu sababay dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan, iyo sidoo kale in dadkii gobolka ku noolaa runtii ay meelo kala duwan u kala qaxeen oo nin walbaba halkii uu nafteeda ammaan bidayey, gaar ahaan dee mandaqada aynu ku noolnahay Itoobiya iyo Puntland iyo Soomaaliland gudaheedaba dadkii u kala qaxeen. Marka xaaladdu weli waxay u muuqataa ka dambeysa sii xoogeysanayo, khasaarahan waxaan filaynaa inuu intaasi ka bato. Dagaalkan sidaad la socoto runtii dad badan baa durtaba ka hadlay, hadday noqoto dalalka jaarka ah iyo hadday noqoto Soomaalilandba. Soomaaliland sida aynu la wada socono hore iyo dambeysaba waxay iyadu mar walba ku adkeysanaysaa dagaalkaasi inuu yahay dagaal ay ku soo qaadeen kooxo argagixiso ah oo dalkii duulaanka ah doonaya inay markaas dalka fowdo ka abuuraan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya shalay uu ka hadlay waxa uu sheegay dagaalkaas inuu siyaasi yahay, waxaana ku baaqay in nabad lagu soo dabaalo. Sidoo kale qaramada midoobay baa maanta iyadana ka hadashay dalalka qaramada midoobay ee saaxiibada la ah Soomaaliland, iyaguna waxay ku baaqeen dagaalkaasi inay la joojiyo, sidoo kalena inay imkaaniyaad loo suurtageliyo dadkaasi qaxay iyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan, sidii inay howlgallo bini'aadanimo looga samayn lahaa. Ilaa hadda saanu ognahay Jabuuti oo markii hore intaanu dagaalku qarxin ka hadashay baa jirto doonaysa inay dhexdhexaadiso oo lagu gacan saydhay, gaar ahaan garaadadii markaasi xidhiidhka madaxweynaha Jabuuti la soo sameeyey ay ku gacan saydheen. Marka xaaladdu ilaa hadda waxaad moodaa in ilaa hadda meeshaasi waxa ka socda uu yahay dagaal, dagaalkaasina uu yahay dagaal maadaama uu galayna maanta ay kasii culus tahay maalmihii hore. Xukuumadda Soomaaliland mar labaad waxay habeenkii xalay sheegtay inay wada hadallo diyaar u tahay. Suuragal ma tahay in dagaalku istaago oo wada hadal ka xukuumadda Soomaaliland ku baaqday uu hirgalo? Sida hadda aan sheegnayba dhinacyo badan baa ku baaqaya inay wada hadal iyo nabad in arrinta lagu soo dabaalo, laakiin xaaladda meesha taagan waxaan filayaa imika inaanay suurtagal ahayn, maadaama aynu ognahay dagaalka meesha ka socda inuu yahay dagaal culus. Garaadadii iyo dadkii dhinaca kale kasoo jeeday ee hawshoodeyna xaaladda aad bay uga deeriyeen, waxay ku baaqeen in xaaladda inay la dejiyo, laakiin ma muuqato cid iskaga daba qaadayso runtii. Oo maadaama xukuumadda Soomaaliland ciidamadeedii iyo xukuumaddiiba dagaal ay wato, jabhadihii iyo ciidamadii ay wateen garaadadu iyo magaalada soo galay markii magaalada lagu soo dhaweynayo, dad saanad iyo hub culusi taayeen ahayn ogeyn, gurmado fara badanna sida imika la sheegay dhinac walba ay ka yimaadeen, ma muuqato xaaladaasi maanta lagu baaqaya ah nabadgelyada. Ilaa hadda ilaa lagu kala adkaado mooyaane cid dhexgeli karta oo wax ka qaban karta waa hadal diblomaasiyadeed runtii oo dhinac walbaaba inay gudbinayo. Hadalka diblomaasiyadeedna runtii wuxuu u baahan yahay dadaal dheeraada oo la geliyo oo labadii dhinac ama dhinacyada isaayada runtii looga kala dab qaado. Tiina waxaad moodaa xaaladdu imika inay adag tahay oo xagga Soomaaliland runtii maadaama ku baaqeen
mid hawsha ay u diraanay aanay jirin dhinaca kale maadaama iyaga laftoodu de shalay ku baaqan garaadada qarkood in hawshaasi culayska laga yareeyo oo xaalad duruf adag ee durtabad maanta saddexaad maadaama uu galay deegaankaasi ka jiro iyana ma jirto cid maanta ay access u siin karaan ama xaaladaasi ay u iman karaan oo hawshaasi geli karta iyaguna ma samayn karaan oo maanta duruf ay ku sameeyaan ma jirto marka ilaa hadda way adag tahay laakiin baaqadaasi way iska soo daba dhacayaan waxaase u baahan tahay in si weyn arintaasi isha loogu hayo oo sidii ay isku suurto geli lahayd loo sameeyo waxaynu ogeyn in badan baa intii aanay dee gacanta ka bixin xabadu lagu baaqay xukuumadda soomaaliland weliba aada ugu baaqaysay cid fulisa waa la waayey oo garaadada ka madax banaanoo ilaa hadda soo faragelisay oo dhinaca kale ka soo jeedana runtii lama arkayo soomaaliland waxay sheegtay in ku xaarga gixisa iyo ciidamo ka socda maamulka puntland oo b s f loo yaqaano ay deegaanka iyo dadyo kale inay deegaanka kula dagaalamayaan xukuumadda soomaaliland oo meesha ay joogaan qaarkoodna ay qabteen bal taa iyada ka war dee intaynu ka ognahay deegaankaasi maadaama oo wax ka dhacay sababta koowaad keeneba ay tahay dilalkii qorshaysnaa dee dadka badan lagu laayay oo dee inta badan loo aaneynayo ama dee xukuumadda soomaaliland ay shacaba ka qaday in ay ahaayeen dee dad kasoo jeeda kooxahaasi waxay u muuqataa iminkana maadaama oo garaadada markii lasoo dhaweynayey dadkii la socday dad hubaysan ay ahaayeen ilaa haddana dadka kusoo qulqulaya ay yihiin dad hubaysan ay yihiin sida ay xukuumaddu sheegtay dee dad ka yimid kooxahaasi kala duwan iyo sidoo kale dee maamulka puntland oo kale oo shalay ay xukuumaddu ku baaqday ama ku dhawaaqday inay dagaalka soo galeen oo ay ka qabatay hub iyo inay ciidanba sidoo kale ah dagaalkaasi daba dagaal wuxuu noqon doonaa riiq dheeraan doona jawaabahay ka bixinayaan yihiin jawaabo iska soo horjeeda waxay u muuqataa dagaalkaas in dagaal xal loo heli karayo ee aanu ahayn dagaalkaasina uu noqon doono sida la saadaalinayo dagaal riiq dheeraada